بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يالي إمر وين دعي لذا أدون كمير ولبو أكد جوكتان كسو دوادة ورباهين تيني SMC أو ستة وصحادة بوكاريست إذن كقصة ورميس رومانيا عيوان كانوا حوي والله ساقط قبطي أي عيوان نوعة صدح نن ورقي أقوى وينا dilki isaaq garow ganacsadihii u dhashay garee digli imrifle oo miyada maylan lagu dilay magaalada muqdisho ayaan dhaw xoolihiisi loo dilay iyo dekedda marka ee baraawe ee maylan nin u dhashay beesha dudugle iyo laba nin oo u dhalatay beesha cayir habar gidir ugu dambeyntii waa la soo qabtay waxaana qabashadaasi fududeeyay ninkii cayirka ahaa ee dilka geystay ee adeegsadeen ayaa kashifay markii saraakiil digil iyo mirifla la dul dhigay si qof aan loogu bedelin saddexda nin oo maalqabeenada ah isaaq garow dilkiisii ka dambeeyey ee habar gidirta iyo dudublaha ah markii la soo qabtay kadib dood hadda waxaa taagan in mahadsalaad saakay uu dhuusam reeb la aaday iyo inuusan la aadin arrinkaasi annagu ma xaqiijin karno haddaan nahay warbaahinta SMC laakiin waxaan ognahay in saddexdaasi nin la soo qabtay maarkayse gacantana lagu soo dhigay waxaan lagu guulaysan raggii kale ee shabakadda ahaa ee lagu daba jiray iyo dumarkiiba inaan la soo qabanin ilaa hadda tusaale haddaan u soo qaadanno magaalada afgooye laba dumar ah ayaa shirkaddaasi ku jiray oo midii ganacsada weyn ay tahay shirkadda khaarijinta ka midka ahaa labadaasi dumarka ah way baxsadeen sida la sheegay sirdoonka uu caddaynayo lama helin ilaa hadda laguma guulaysan waxaan rajaynayaa in maarkayse isaaq garow dilkiisii kuwii dilay ee ka dambeeyey xaaladooda meesha ay maraysa aan idiin sheegnay maxaa yeelay dad fara badan ayaa waxay nagu haayeen war isaaq garow nin kuwii dilay aaway meel ma lagu sheegaa su-aalo fara badan baana la soo weydiiyey marka warkii oo kooban raggaasi waa la soo qabtay labada cayrka ah kan dudublaha ma ahan labada cayrka ah mahad salaad baa la tegey iyo lama uusan tegin weli waa la hayaa ayay xisaabtu maraysaa sidoo kale raggii isaaq garow markii la dilay waxaa qayliyey wiilkiisii oo yidhi ninkaasi sii ordaaya ayaa aabbahay dilay milatarigii xabadda lugta kaga dhuftay saddex bay ahaayeen oo saraakiil ah oo beesha hawiye u dhashay saddexdiina waa la bartilmaameedsaday iyagana waa la dilay saddexdii nin ee ninkan hadda yacnii gacanta lagu haayo ninkii dilay isaaq garow raggii qabtay oo gacanta ku dhigay raggaasi saddex nin oo saraakiilay ahaayeen oo ka tirsan haramacad iyo gorgor iyo wasaaradda gaashaandhigga midna haramacad buu ahaa midna gorgor buu ahaa midna wasaaradda gaashaandhiggu ka tirsanaa saddexdii nin waa la bartilmaameedsaday isla markaasna saraakiishii la geeyey basra ee lagu laayey ayay ku jireen shabaabaa la dagaalamaysa inta la yidhi dhabarka ayaa laga toogtay waxaa dhabarka looga toogtay si la mid ah sidii wiilkii digil iyo mirifle hawiye anaa ka geesisan waa kaa badda xeebta ayaan qorigayga ku wataa daraad dhahaye oo dhabarka looga toogtay oo kale sidaasaa dhabarka looga toogtay saddexdii sarkaal ee gacanta ku dhigtay ninkii dilay isaaq garow saraakiishaasna waxay ahaayeen hawiyey ahaayeen annagaa idin xaqiijinayna adduunyada ma joogaan saddexdaasi sarkaal waxaan u malaynaa qodobkaasina aad baad u fahamteen basra saraakiil waa lagu shirqoolay mar kale aan kuugu celin doonaa meeshaasi xataa madaxtooyada soomaaliya wixii saraakiiloo joogay waa la qaaday waxaa la geeyey basra shabaab diyaarsan baa loo geeyey kadibna
ولا لا يسراكيشا وحنا ويسوبت بعدين وحنا ماشى لقول لاي يعني شرقول بقول لاي سراكيشي هراء أردن عيدا كي هراء دولة دي فرماجو والله جت خلو صيب عندي كرا وحبا كمان نولا وحيرا كمان نولا وحنا معني هذا الشقير يا مقدش كلية عيدا مضي هذا أي صوته وبرت إماراتك إسلامر كاسنا خالد بن وليد إيو عمر فاروق يلو بحشي او دلك الربا ان لو قبصدو كلي ايا هدا دلك كوسو هاري وخي كلي غرغر اي هرم عاد ايو ملتريغي هوري ايو دمان كواسي وها وي سراكيشود وا لا جراي اني هبين هور ماركا كو دحاي ما حد صلاه دومشو كو يماده مغالدا مقدسو لبا قودو بو يماده شرقولك سراكيشان ايو نن كان هذا لقبتي أو إساق جرو دلي إن لفقيه سي فشل أنا أدعين لكن فشل كي واق ودعي حوي شركته يدتك دلي الشبكة دي وحي أردن وربحين تدوال هلا مجال هذا دوس مرهبنا بحد وقتي إن مالين تي شلي أحيد سعدي وجود بيجي كرمة مدوبي أيها كدكتي لكن واحد كرم هذا مدوبي حسن شيخ محمود يسوع شجعان الله يهدى وربعين صوت تواصل مشجعين أنت الأوجاي حسن شيخ محمود وحلقوي رعي إذا ماذا أنت رضى بدن لله ينيو وماشان أتكون صوت دابو شيء صاحبه وشرح حد من نجسين كرتا عيدا كان ترضى بدن أو لله ينيو حرمه لقول الله ينيو إسلام مركز أصلا هو كي قرن كصوماليات شباب كمعني مر والبقى عن تأكل دجيان سراكيشان عيدا مدان ترب ترب قلنا ما ناية شرحات من نقاسين كريسا شاكي وحي جرى مركا وقرى مدى مدوبة اي درينتي ان بيلا دولان لقويح تصالحان مريحان كعابود واقية بلان بلي ان دولان لقويح تصالحان بنتلان ان دولان لقويح حوادل ان دولان لقويح ان دولان لقويح مرصدي ان دولان لقويح باشا درتا اه دغن قلمدوق سيبا سرها قبيسك ايو او ميشكا غورا ليري ان دولان لغو يحي شيقاشنا قدر او وليبا لا اسكو ديري مركا قرامدا ميدوبا وربحين با يحي ستا وحباي درينسان تاي وانا حقيقو سيدا اي تاي مركا حسن شيخ محمود جوابو ديبو اي صادق جون ايا قد بدين اي اولها عرور ان لدل ممنوع ويهي اساقو اسكردق اي ان عرورتي مريحان كاللاي وكحو يحي لكن وابنتيسي صادق جون ننكي يعني مجال هذا مقدشو انتو سن انجريز كإيمانين مجان قليا وسنو إيمانين مجال هذا مقدشو وننكي بابور كوسترا عرور أرضية وهوية ننكي باس كفري واي ولايي واي وحاولاينا هوية هاي عرور تاسي اسكول كأسعوتي صادق جون مركو ليناي والله درسدي شغالة حنبوها عرور هوية واسكولية ايو لاي عبسيدي وعبسيدي واتن انجريس ويسكسو ديبي ماشاس النفتي سوكوبت بادي مركو تكسيلان نقناي مركز صادق جون باقي المدوك هادو حقوقو شاكينيا عرور بان كان حينا مريحان للاي عروراه إلا الله يمي أقولين ساسو هادو كو شاكايا وارا بنتيسي وحا الله سعودة بنتلان إن دقال لقليو إسماعيل عمر قلوه كوكيلي هاي حاوي ومضى إلا أجرال الربا لبابي إيوه waxaan dareemi kartaa abaabulka dhusamareeb ka socda iyo weerarka lagu soo qaaday laascaanood iyo weerarka lagu qaaday buurta gacan libaax garxajis waxaas oo dhan way isku xireen garxajis Soomaali ma lagu tuumaaya dulbahante Soomaali ma lagu tuumaaya ma jeerteen dowlad wanaag ba lagu tuumaaya aan idin qabsano wax kale oo meesha yaala male marka taana wata nimankii mursada ahaa يا حسن شيخ محمود واتا اسكو دحين غلهريري لدقيي مرصده هدانا قار با لو ييري سده حاد او كلي او مر ولب جيب كو جيره اسغا واد اوغتي 91 مركي ما صلاه جيل او كو قرناي اسغنا معنيه ايغو لا صفنا اديغا حاد يا شخصيات ير او مرصده لو ييري waxaa lagu yiri saaxiibayaal meeshan eelbuur ah way adag tahay duulan baan ku qaadayna annagaan hoggaaminayna lagu yiri maanta iyagana waxay dhahayn maya annaga hoggaaminayna annaga hoggaaminayno deegaankeenii weeye
iyannaga hoggaaminayna sidaas aan lagu kala tagay mar kale aniga warka rasiinkiisa ku siinaya waxa ku darimaayo annaga hoggaaminayna iyannaga hoggaaminayna ayay ku dhamaatay ciyaarta murusade ciidamadiisu maxaas ayuu isku urursanaya hawaadlu isbahaysi kula jira hawaadlu waa tan dagaal lagu furay macnaheedu aaga loo yaqaan nuur fanaax maxaa dagaal loogu furay yacni yeesan murusade u gurmanin maanta dagaal lagu furay already hawaadle galbeedka hiiraan haddii ogtiin hadii kale maxaa loogu furay maxaas waxaa ka degay cabdimaalik talihii hore ee danab oo u dhashay murusade ayaa ka degay oo raba isagoo hoggaaminaya murusade oo raba in ceelbuur uu isagu gacanta ku dhiga deegaankiisii si habargidir aysan gacanta ugu dhigin oo deegaankooga aan loogu maamulin ilaan dhul baa la kala qabsanayaa ee shabaab lalama dagaalamayo shabaab lala dagaalamayo ma jiro meeshii nimankan ay qabsadaan annagaa taabsannay waaye xaqiiqo waaye waxay baraawo ka sheegayeen baa ka dhab ah waxay marka ka sheegayeen baa ka dhab ah annagaa taabsannay annagaa qabsannay oo meeshaad adigu qabsata maadaa iska leh haddii macnihi qarannimo a ku socotid ilaan digil iyo miriflaba meel walbaa lagu xoreeyaa iyagana iskama lahan marka yacnii murusade iyo xasan sheekh maxamuud oo ka wakiila habargidir hiraab iyo murusade maantay kala tageen mar kale murusade waxaa lagu yidhi deegaanadiinnii marka laga howlgalaayo annagaa idiin hoggaaminayna iyo murusadihii oo taagan maya annagaa hoggaaminaya howlgallada waa waxa macnihi lafta gareen iyo dowladda maryland muddo lagu haystay maryland maxaa la lahaa howlgalka wejiga labaad annagaa hoggaaminayna annagaa hoggaaminayna macnaheedu waa maxay waxaa weeye mahad salaad iyo bambatuur ayaa lagu soo dirayaa ciidamadaadii waxaa lagu qasayaa al-shabaab warbixintooda sirtooda tiradooda tayadooda meesha ay ka soo geli doonaan saacadda ay soo gelayaan wixii oo dhan akhbaaraadka ayaa la gudbin ciidankii oo loo diyaargaroobay meeshay ka soo gelayaan la og yahay waa la baabi'in sidaasay doonayeen inay nagu qabsadaan laakiin lafta gareen nin geesiyu ahaa geesigu ama wuu dhintaa isagoo mowqifkiisii wata ama wuu guulaystaa geesina ilaahay baaba la jiraba sidiisaba hadduu daacad yahay waxaan rabo marka inaan sheego basra inaan ku noqdo basra ilaahay amarkii saraakiishan shalay lagu laayay oo lagu shaqoolay saraakiishii nisada mahad salaad uu diray ee shirqoolka ka shaqaynaysay iyagana way ku dhammaadeen haddana ilaahay caadilsana ilaahay caadilsana saraakiil sarsare oo nisa ah oo ciidankan inay shirqoolaan loo diray ayaa iyagana ku dhammaaday say ugu dhammaadeen waxay ugu dhammaadeen ciidankan shabaabka ah meesha ay ku diyaariyeen nimankan nisa la hadlay waxay dhaheen ciidamaan idiin soo dirayna waddooyinkaasay ka soo gelayaan miinooyin ah loo dhigo kamiinaha loo sameeyo ha la baabi'iyo macnihii waxay diyaariyeen qidad lagu baabi'inayo ciidamada qaranka gorgor iyo haramacab iyo duufaan sidii markay u diyaariyeen ciidamadii waa la geliyey soomaan iyagiina hadda ma arkayse macnihii way raaceen qaarkood iyagoo raba in ciidankan la laayo oo macnihii ay fududeeyaan qaabka laynta annagaa macnihii hawsha wadna sirdoonkii baan nahay waan idinla soconnaa intay dhaheen ayay raaceen iyagu marka waxay lahaayeen ku sima meeshii loogu talagalay markaa ku sintaan ka soo baxa sidii farxaan qaroole oo kale iyaguna ha la laayo waa la laayay saraakiisha laakiin dhibka jira waxay tahay nimankii shabaabka ahaa meeshii miinooyinka loogu talagalay ma ahane way ka soo hormariyeen wayna ka dabamariyeen markay wada galeen kuwaan soo baxay isdheen ma ano waa iyagii shabaab waxay ogaayeen wixii meeshaan soo galay inaysan noqonin laakiin kuwii makriga dhigay markii kuwaan ay geeyeen ka soo baxa aysdhaheen iyagii waa la cunay marka macnihii caadilnimada ilaahay adiga weligaa god khayaana ha qodin haddii inaa ku dhacaysid lama oga god khayaana haddaa qodid dharbaaxa aadan ogeyn oo minallaahya kugu dhacaysa adiga weligaa qof ha khayaanin khayaano iska ilaali adiga adiga ha lagu khayaano maalin kasta haddii lagu khayaano adi waa guulaysanaya mar walba rabbigaa macaaga ah waxaan ula jeedaa
iyaga waxay islahaayeen ciidamadan geeya ku soo sima halna uu ka soo fiigin runtii waa la laayay ciidanka israakiisha saraakiisha loo darsana kuwii madaxtooyada kala bara soo dhamaaday hadda kuwa la soo laayay kuwa kalena way soo carareen intaasoo ciidana meesha la geeyay lagu laayayna shabaabka ma laga xoreeyay maya waa laga soo cararay wixii nool way soo carareen awalba ciidamadan in lagu laayaa meesha loo geeyay marka nimankan nisada ah oo mahadsalaan intuu dhuuso mareeb uga soo dhuuntay mishinkan inay fuliyaan u xilsaaray yaa meesha markay geeyeen ka soo baxaysdheen marka haddaa la cuni doonaa ee cunitaanka intuusan bilaaban soo bixiddii ay soo baxeenba shabaab hadda wixii meeshan soo galay waxba naga fakan ma ayay dhihin way ku qaldameen marka saaxiibadooda saraakiishii nisa way ku dhammaatay marka oo shirqool ka dhigaysa marka mahadsalaad kuma jirin mahadsalaad inuu ku jiraa ficnaan lahayd dadka soomaaliyeed qaar saasay dhahaan marka jabkaasaa dhacay weliba saraakiisha maxaa lagu sameeyey ma taqaanaa kuwa madaxtooyada markay la qaadayay moobeellada oo dhanaa laga dhigay waxaa lagu yidhi fiiriyaa moobeellada dhigaa la yidhi howlgal gaabanaa la aadaa askari waa la amraa ma ogtahay moobeelladaa laga qaaday moobeellada maxaa looga qaaday lacalla qofkii soo wacayaa la fiirinaa haddii lacalla macalinka lugeeya uu soo wacaayo ama haddii ma arkayse macnihi gayland media uu soo wacaayo ama kabtan ayuub hadduu soo wacaayo ama balwaan hadduu soo wacaayo ama xasan weli hadduu soo wacaayo ayaa la sugi laakiin wax wacay waa la waayay saraakiishii qaarna way dhinteen moobeelladay ka haystaan hadda qaarna way noolyihiin moobeellada haddaa la siiyey marka walaalayaal horta meeshaas waa lagu dhammaaday wixii shirqoolka dhigayna way dhammaadeen qaarkood wixii shirqoolka loo dhigayna qaarkood way dhammaadeen ilaa iyo 15 sarkaal baa ku dhimatay meesha saraakiil oo keliya ciidanna waxaa weeye shalayaaba 50 la geeyey balcad ee warshadda ku taalla marka askartii way dhammaatay waxaan rabaa marka inaan usoo gudbo ra-iisul wasaare xamse cabdi barre wuxuu magacaabay baa la yidhi laba jago tubsan xataa magacyada ay magacaabayaan ma saxna tubsan iyo tubqalloocan iyo maxanihi waarikow waa waarikow sembere waarikow sembere waarikow laakiin labada nin ee la magacaabay nin wasiirkii amnigiu ahaa waagii oo roble waa 30 milyan wata haddana waxaa loo magacaabay la taliyaha argagixisa la dirirka ee madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud loo magacaabay islaantii uu isagu ilmaha ka dhalayna oo macnihii in adeertiisii xasan sheekh maxamuud wuxuu u magacowday la dagaalanka qulqulka hubka mako waad ogtihiin ninkii isagoo macnihii la taliyaha la dagaalanka argagixisada aan ku ogeyn haddana maanta waxaan haynaa agaasimaha tubta toosan tubsan miyaa agaasimaha tubsanaa loo magacaabay adiga damalqushaash ma arkaysid fiiri nimankan mooryaanimadooda dowlad ma yaqaanaan ma arkaysid ninkaana jaga iska casilay iyadoo la leeyay waxaad arkaysaa hebel meeshaasoo loo magacaabay basaad arkaysaa for example sheekh shariif sheekh axmed waxaa loo magacaabay ergeyga somalilan haddana markii dambe meeshuu iska casilay madaa og ergeyga suudaana lagu magacaabaa la yidhi waa tii uu diiday cabdikariin xuseen guuleed yaa macnihii ayaa ku booday jagadii somalilan cabdiraxmaan cabdishakuur siduu xildhibaan u ahaa horta madaxweynaan u ordaasu u lahaa saaxiibadiisu u gooyey xildhibaannimuu qaatay xildhibaanan ahay su u lahaa ergeyga abaaraha loo magacaabay ergeyga abaaraha siduu u waday oo labalaba bawn halay ururiyo uu u lahaa asagaaratul kalamuuna alluuqatu alcarabiya juucaan juucaan kahiir sagaara af carabiga ku hadashay cunug habargidin intay soo qabteen mikrofonka ay u dhiibeen cunug sagaar intay isbaara u soo dhigteen kamaradda ay ku aadiyeen kelidana juq ay ka siiyeen kii habargidirtana uu hoos ka yidhi imi imi juucaan saas carab beese lagaga meelaayo carabta tii hore maan way soo jeesatay hadda ma fahmaysaa carabta tii hore ma ahan lays ogaa lays baray qubus yaa qubus safa loogu jiraa qubus adduunka cunto way soo dhammaad briksa lagu wada biiraaya amerika laga tegey dollarka lala dagaalamaya ukraine dagaalaa ka jira maafi xaba maafi shqamadii xaba waaxid
وكان مدحويني حسن شيخ محمود أوليهي نحن تبعان جوعان كثير بلد بقبق مقال المقدش القرحة كجرة باهي تي إلهة تماضي باهي تي إلهة نما أهاني وتي دم القشاش مركا وعن ربائنا شاكو إرقيق عباره سوها قورتو لقيا كالا شاك معارض وايبا فيسبوك مركا نحن لقيا حالي حافظة تويتر كان سومري معني قلها يوتيوب كان سومري وكان أولي يوتيوب بركوبوه والله سنة كان والله سبرتي سنة كان لا سبرتي إلهي ما كنت نارتي باش هدا هدا وين نافتي هدا هدا مركا وعربا هنا جوعان كثير أنا مركا كنت هجري ورا فيلا صوماليا وريا وريا هذه على سكو قبصدي عم بولد مثل نجح كنت جرتا على سكو حبضين ربا مردو توبدي بقى لقوين هيا دميري باصف اقلا يبيا انا يشوبان قندراس كدميري بقى لسكو دولي دونا لشيك الله يسوس وقادن دونا ايتا بتشح بيك عم بيانا دوهي ستي لكن هاد دواد اوكتا اي مركا هاد دادك صلاة الليل حسن شيخ محمود اتو كان اي الهو حسن شيخ محمود نوصى وصار الهو فرماجو نقبحي كوي نهاي انا اذا عد اماذا مرديهم ايقا اذا عد سو استاقي ناغا عيشا كدعدي كورر انا مدحوينه هدي لا يدار ناغتا دي نغا علي عيب سومان عيب وي انا مدحوينه سومالييدا ناغتا دي نغا علي معلنكا لوغيو ادين انغريسو ناغتا دا نفتا نو كينتي يا عيب واي مركا مدحويني دما ورنيو ناغا هاغا نغا علي ايغي ترتماي غري كولا سغال سحابيني برو نغليين سغال سحابيني وحي نو كينس تكنيكو مركا دولمي ايه سمي ابهن جناية هيكب بيا انا نعب ما نربا ما اوقي ما فهم ايسا مركا وحن ربا انا نشاقو اذنك سلاة الليل برون كتوغي ان برون دبدا ويدك قلي حسن شيخ محمود اسلامي سو الهي دينكو صلد شلي فرماجو او اسلامتي سيان لأركينين او ميل ان ايدكو هيسنين فرماجة إلميسي حتى معني في اللذة مجوغين ما لا أركينين ومعني وادل بسي صومان هذا مرك إلهي وحويد كسوة صلي حسن شيخ محمود يناجي سوك له الرأي أوك الله ديرين هاي إيه قبل دي سوك عن دير قبل دي سي وضدك درباح هاي وش يا قبل دي سي درباح شو قبل دي نويد درباح ويلكو إذا هراتين ناجا هو إذن حصولين آيان حصول برور يقوى حس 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 ناقا انت كوا وين هذا ما فهم انت كوا وين سيد الله يشاك وين حصل لنا هنا هل كيمر جك ايد سيان جك هذا ايد سيان وكبح سان حمر ودر حمر ضيات كل عيسان هذا ما فهم ايسا مركز ظلمي جي واي سينا معلن قبضنا ابو بكر ولا جنب اتقلي سينا معلن اقولي دفكو هيستا سينا معلن او وريا وريا دفكو هيستا سينا معلن او ايدانك ايدانك هيستا أسكرتها شو لواتن يشان مركا تاريخ وأي تايم مشارك وصل لعجري هي لما أرك الجرين مرصدة قبوا هاي موقتها سينا مع أنا حتى جوار مرصدة أنا نقول صدوا هاي نفس الدين والله يا بكاس حوال مرصدة إيه هوية دو قبل إيه هاي حوال إيه مرصدة إيه لما بركو قبة شيء قاش أنا كده هذا ما فهم إيسا هبر قدر إن قبته ده سليمان وا هذا يبقى قبل إيه هاي هذا ما فهم إيسا مركا وعن ربا أبقالنا قبتيسو وهرتي أبقال إيو معني معلي نبلاو انت اسكا قادو هذا ما فاهم إيسا متان عبد الله إساو كمان نبايو مكوكسو دولايو إساا قابا تيسي هيستا والا نباتينا يا سرور واد أكتين سرور ما القبيان أم بنقل هاي موان فرم بيجي حتى والا قادي فرماجة فرم بيقول لي بواد أكتين فيخ فيخ فيرا حنوني نلو مرة يوحيد نلو معارض دولدان محوم معارضة كونتينر فريمبيا لودي بالصومالية وحي بابور لك العلة في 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 فيري يا حنوني ويا دكتي هذا ما فاهم ايسا في غدي ما بالله هايبا نكي فيري بورنانجري فاضو ما قدي دي حسن شيخ محمود يدم الجديد ما يبادين بل ادي ما لا يقول شيخ كورنا البالين فريمبيا حتى ولودي دي
رفيق دمبي حمل مكسيني شذا لي وعكو صاري قاتكي قاتكي أول بحادة حارانتها إتوبيا قالوا واي حلفت قرين إتوبيا عادي قاتكي إتوبيا كده جيناد وعيدين كي إتوبيا نقف كان ماي هريري قدارته ميروغين نقف كان ماي كان والدين نقف كان مايو كان قدارته نقف كان مايو مركاسا ناقي ومدهرات يعني حسن شيخ إلهي أنك قبته وحيدين كيلدي انت سوق هذا نجا قاد كهريري قهدنا يسوق سوق ليين وحبل لقيه لي مايو قراب يستوح لي مايو وحل لقيه لما لي وضي لقب بي لي مايو أقوان لقب بي لي مايو نظل متعال هيي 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 لحوي لح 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 دي دولار شلي فرماجة دي لي إكران تهليل فارة آمين فرماجة قرحيي نتيجة تاسع دشي حمر مانتو والاس عنايا والله ابن آدم كإن لعنا سودو لا إسدبته بين ما يدي شيء يعني ها شلم لعقتي أردن وحيكو أردي معني دور كونتو قدام القشاش إليه صومالي وين إسكبر داف هوية على بر هذا كجرة هوية أيا على بر كجرة قرية عشور على جو ويتي دكامدي عشور دبل أه دكدي عشور دكدي عشور إربورك عشور قفكي السعودة عشور هي قريقة كردي سداء كريسة عشور ونكا قريقة لها لقري نكا قريقة عشور على قادة كورنطال عشور على قادة فيريا بابور كيس عشور موتديس عشور أذيك هدى قريقة كريسة عشور على قربة كردا نوابيبي عشور على قادة مدح كن هدى مركة مرلو وحا سعطة ما يقع عنوغا ثيستا يربو حالقال حراراي المهبدا قري في عن الله مهلو وقالوا waxay ku bees gareen laba cunug iyo saddex cunug ay ku bees gareen qofkii shan cunug ay soo ay dhahan salaama dhijirin Soomaali hadda waxa taala hadii sideed anaga sideed cunug iyo toban cunug iyo normal ay nootay Soomaan hadda Soomaali nahay Soomaali hadda toban cunug ama toban ama sideed ama sagaal aan leedahay ilaahu ibixi waa bikaas madax kuna laga rabaa halkii halkii cunug madaxiisa la tirnaa dawladda cashuur ay ka rabtaa haday dhimanayaan baahi u dhimanayaan wax ma siinayso هذا يدا وعمان شغف ماله لكن ما ذي حيل عاجي كقاضي هذا ما يقع عنو جاوا ضطة اللي قلي دم القشاش مركز إذا سيكو صهور سطي حسن شيخ محمود إسلامي سنة وإسبال بودا يعني بل عليك إسلامها وين يقضي عن تدبات تنجركة فمل لنا أرد أي كورن هبر قدر أنت هذا جارين حسن شيخ محمود يقويس كيساب إصدار درع والدولة دي كوفل نان لاضع هي واد أجدين معني وسيرك عيارها مركي الدم برنتو إسكا شاكا مركي بارلمان كوري مادي وقل قلي جاقدي سوء يابي شايدان كوركي سوء كنحا مركي ودرامين حلك لغا قادر ربو بارلمان كي انديس يكسو جديين محيدهن محيدهن محيري قبلنا نصر أبو كرللي هيو يري وحاد شيء بيقول الدقيقة آدم ظاهر قديجة آدم ظاهر الوفد يقول جامن إيزي عاش آدم ظاهر نو جامن إيزي كل ولد ظاهر أي نقطة فهم الكيودن ها هذا ما حسن شيخ إلما درتي سؤال نينك ما بقرنبا بارلمان كمان تو والله هو عبسة ورينا والله يسوع دري ما أنت وتوك جرارت ورما عرفتين تيك توك عطا والله صادقين اي بيحيو اي بيحيا كان على باش ها ورهير ظاهر وايور انا ما بد ما حيقلي انا هل بد بادير اللي ما يو وزيرك واحد لي وحيري دغيسار وحيري دغيسنا وزيرك واحد لي وزير سو دو وزير وحرنا وزيرك سو دوينا وزير مركي حلد بصر هذا إفيريان إن دوا وينك وما ويقول لك أنا أقول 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 لك أن
dib badana isagana waa idin daaraya dhageysta ha wasiir ka dib yani wasiir soo dheere ugu dheere wasiir mobilka wuxuu caawinayaa dambal qushaash al qushaash wuxuu caawinayaa نصرة أوكالي هويدة تحلل إلى ديتا آدم داهر أيد وحل إلى خديجة آدم داهر ماذا حبوب ديكو حل إلى عاش آدم داهر جبر كلا أو أنكو جبر كلا أنكسو عليني أيد أنا حقر يوسي ودو حل إلى وحاد الشيء جودو حل إلى كلتوم عبد الرشيد عبد الرحمن هويدة تحل إلى عاش آدم داهر مركرير آدم داهر وفاهمي كرتا حرير كده حريليشنكا وحسك عدوائي جبر جينا أدي وحالي إيه نصرة أبوكر علي هو يدد وحالي إيه ديتا آدم داهر أيد وحالي إيه خديجة آدم داهر ماذا حبوب ديك وحالي إيه عاش آدم داهر جبر كلا أو أنكو جبر كلا أنكسو عليني أيد أنا حنقر يوسي ودي وحالي إيه وحاد الشيء جبر وحالي إيه كلتوم عبد الرشيد عبد الرحمن هو يدد وحالي إيه عاش آدم داهر marka reer aan daar wa faami kartaa xiriirka ka dhaxay relationka wax iska cad waa wasiirku wuxuu yiri dabadeed ka banaanka ana maxaa dhibi geliyay baarlamaan bogta baarlamaanka jagada ay ka qaadi karaan odayga markuu ogaaday mooshin la keenay marka hore intaan meel soo wasiirka ciyaaraha mooshin laga keenay tuuris uu ahaa allore iblis korkiisuu ka naxaa fiiri markii hore wuu inkiri jiray ma ogtahay markii hore wuu inkiri jiray maalmihii hore laakiin maantay oday way u soo shawreen wasiirka in jagada laga qaadaayo mooshin ay keeneen baarlamaanka sareeda ayaa ka soo shaqeeyey iyo khadiija maxamed diiri iyo waa taqaanaa ceebta weyna dultaalla ay shacabka aan sambaati ka samaysanay dhaheen baarlamaanka kaaray samaysanayeen alloore markii wasiirka markuu ogaaday in la diidiro wuxuu yidhi gabadha waxaa leedahay nasra abuukar uu yiri hooyadeed waxaa leedahay deeqa aadan daahir wafdiga waxaa hogaaminaya caasho aadan daahir waxaa kaleeto sii hogaaminaya guddiga macniga khadiijo aadan daahir gabar kaloo iyadana kaltuun la yidhaahdo oo ay dhashay heblaaye aadan daahir hangriyan hadda ka socda waa ogtiin xiriir ka dhahay ani maxaa la ii dhibaa markii horena wuu inkiray habreerteeda isagaa qaba oo ku ninkiy macnihi ee qaar ka dambe ka haysta markii hore wuu inkiray laakiin hadda banaanku marka aniga goormeen kuu sheegay waxaan kuu sheegay hadalkan isku turturta gabadha way saxan tahay jaamacadaha isku dardarka jaamacadaha diray iyo midowga jaabeen waaye gabadhaa run sheegaysa gabadha waxay dhahday aniga dowladda isoo dirtay beenay iga sheegayaan aniga haa ani iyagaa isoo diray waa tii ay idin dhahday ani waxaan dhahay gabadhaan way saxan tahay nimankan iyagaa been sheegaya way fashilmeen ha marka hadda odaygii marka dabadeeda ka banaanku yiri maxaa dhibi geliya aniga reer daahir baarlamaan oo reer daahir raadsada abuantarasha heesay wuxuu yidhi macnihii jeel io faruurmi uu yidhi macnihi wuuba faruur odaygii marka uu faruurmay wasiirkii ciyaaraha waxba ma reebaaninba marka alqushaash dowladdeedu waa wada sidaan koo hadda maanta su-aal la weydiinaya maaragtay waxaa lagu yidhi adiga accountkaaga lacag ma ku soo dhacday 200 iyo dhowr kun 218 kun waa noocaasa mayuu yidhi allahay ka alla accountkaaga sheeg uu sheegay ma ogtahay meeqaa ku soo dhacdaa la yidhi sanadkaas ilaa iyo waqtigaas maya 200 lay ku soo dhacday uu yidhi markii horen 218 uu diiday kulaha maya waxaas kuma soo dhicin meeqaa ku soo dhacday 200 lay kusoo dhacday hadda ninka 218 kun diidaaye 200 kunna way kusoo dhacday dhahay ka waran haddana akawkan ma leedahay la yidhi ha waa leeyahay haye intee ku leedahay salaam ma leedahay adayga wuxuu ku warwareegay islaantaydaa qalan macnihii daabshiilan lacag ka deensaday
لينتو لينتو أنت ما فاهم إيزا لينتو لينتو مركا القشاش ودنا سيدا دبا عدو دنا سيداس هذا نكاح سيدرن كان سؤاله ويدينا إيه كان لو ويدينا كله هو يلوان ورد دولة دي دارو دعقو كجرا ورد دولة دي درح جاي كجرتا ورد دولة دي دقلي بس عروينا وقال دولة الدن وذاك وحمو ويدي محكمة الدن وذاك ما جوق مياه محيط هاي الدولة دولة كان لسواق بتهوية واي كان وحويدينا هوية واي كان لشرق محيط هاي الدولة دن معانا what kind of government like this يا ما يشان دولة مركة مطال هذا مفهم ايسا ما يشان توقاه شي سي مركة واحد ربعين عشاقو ولا ليال سراكيشي ساسا لو شرق والي مرسطة ساسا لوغو شوري حوال ساسا لوغو شوري دارات ساسا لوغو سعداء ديقل امريف لاكو سهري حليمة جيلاني ايا لايف مانتا ايدين سوق شي حليمة ورك اي شيغي سوا حقيقو شرق والبا لديقي عيدا مدان هدا خالد بن وليد لو بحيي امارات كو توبري ايا الربا ان لو اديك سدو معنيه شرق والك اللفتة قرين ايدا كوفا فايسي سفي عنو قد قيسو حقيقوه waxaa loo isticmaal rabaa nin la yiraahdo general xasan baydhabo oo taliyaha qaybta lixdamaad ah dambi jidid u shaqeeya iyo nin isaguna markaysay kaptan ahaa hada ma ogi in korley laga dhigay muxidiin ay dhahan oo saraakiish ka mid ah ayaa waxa weeye lafta gareen inay baydhabo ka soo garbo duuban sidii muqtar roobow oo kale shax noocaas ay dhigeen marka ma shaqeynay mise ma shaqeynayso anigu ma garanayo ugu dambeyntii deegaanka goof guduud ee gobolka bay ee maylan oo 22,000 in ka badan oo askar ay soo galiyeen hawiye shabaabkooda ugu dambeyntii maanta waxaa la wareegay ciidamada military-ga Maylan oo markaysa uu hoggaaminayay taliyaha guutada 8-aad u dhashay digli iyo mirifle Maylan Colonel Maxamed Dheere ayaa gacanta ku dhigay meeshaasi hadda waa safe waxa weeye nimankii 23,000 askari ee al-shabaabka ahaa oo ku soo rogay casuurta waalida ah mooto bajaaj $70 markaysay macnihi caasiga $120 bishi subax ilaahay keenana bajaajka $100,000 oo shilin Soomaaliya ku soo rogay oo guriyaha cashuur ku soo rogay oo markaysay macnihi maatida dhibaateynayay waxa weeye hadda kullay waa laga eriyay meeshaasina waxa weeye digli iyo mirifle way ku adkaadeen walaalka isoo wacaya goonimo ii raba walaalkay uu life aan ku jira ma gaar baa ii rabtaa mise waad qaxweysanaysaa halo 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 الو walaalkay internet ka ku dhagan cilada waa dhankaaga anaga dhankeena ma marka walaalayaal dad baa codad ii soo diray tiro badan waxaan isku day doonaa mid iyo laba inaan ma arkayse idin shido codka hadaan ka gaaro gabar u dhalatay beesha direed oo surre ah ayaa cod ii soo dirtay gabadhaasi codkeeda sii deynaya bal aan dhageysan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معلينا ورال وياك السلامي سيطة حالة عافية معك ما شاء الله معلينا ورال عيدك الصومالي وما ركتنا أي شيء وما لينك استي أدي حقول سأ أواني نسي أودي سأ ولا ليال وكع ولا ليال ولا نشقولة ولا ولا لينا ولا ليال ولا بابينا ولا ليال فديك كع ولا يكوني هو ين عاد حتى دمنا السينة كل هو يدير إنك تشوك تلينك حتى دمنا السينة ماشي دجان كهيد كسوت يدير إنك تشوك تلينك لكن سمير عن اللي كربين أو ما عرفت إنه إيش ورابة شو ورابة ورابة وتشدين وتشوف نفتي إنها كل اللي جنينا إسكبها بقول مرة وشفتي maan inta farmaajo tagay ilaa hadda waxa ka soo wareegtay maleysanad iyo barwaaxa ahmed waxaan farmaajo maan ku tagay oo xilka dhaba dhiibay oo kuwan xilka u dhiibay ilaa hadda sanadii barwaaxa la mustaam sanadii laba sano waayay laba sano iska dhig laba sano waayay okay labada sano waa la baabi'in inay maan kasta waxa leedahay war heedha fadhi faka waxay kacayaan male ya waxaan la Soomaalida waxay dhahdo waxaa la qori waxaa la qabri oo qorisaar guleeyhee qor ka qaad malahan kuwan waxa waaye waxay noqdeen qabri ama dhaqaaqa qabriga ama horta qabri qof meel lagu aasay ama dhaqaaqa ma dhaqaaqa qofka wuuba dhinta meed waaye xabaal bu ku jira xabaashas qof ku jira ama kasoo baxa u dhaqaaqa waa may sasacmal waaye
askartan oo soo baxay fiican tii ku daalinin wax shir qoray mar ay gaas qoray kasta yaay u jeedaan ee bisidu fadhiyaan way u jeedaan la dhameynay laakiin sima ka dheedinayaan marka walaalow yey ku daalin ana waxa yaabanay ku hadh sahir maal ugu akhri wax kale maal ugu akhri tan maal ugu shir ma oo subhanallahu wa ta'ala mashay dar tii walaal ka yaa maal alla keen waxa u sheegtay hadana ma ka dheediyaan een marka walaalow ku waxa way ku oo oo damir lama ahane dhigna ma qabaane dhig baranbaray leeyeen ku waxa way oo ina waarid ka dambeeyo amba islaam ka dambeeyo amba waarid reesheg ma bu umaleeside oo dadka dhimanayaan iska dhaafsifi aan loo baabiye hala dhameeyo xalaga sii maxay ayaga rabaanbo ya lacag ku qaadanayaan oo maanta xoota dhaqaale ka soo galaayo hey waddan oo ninkastaba gobolkiisa ma ahan oo meeshan waxa waaye maaratu ne sheeg dadka ugu badan jooga waxa waa dadka gobolada kala maadeen maxaa markaa igu dilaya meel oo aniga wax iga soo galay maanta aan lahayn war way rabaan ayaga rabaan bandi demil jidiidna waxa mashruuc ayaga shirqooleen maxaa yeelay boqol mar loo digay man dheedinaya dhiig baranbar horta qof uu ku jiro si ku dheedinaya ma dheedinaya marka walaalay ku daalinin mid kala leeyahay aan ku darsanayo walaalkayga codkayga waa dheereeyey digil iyo mirifnana walaaloo maalin kasta digil iyo mirifne waxay wada maalin alla keenay hal doorkooda la dilaa waxaan ku dhahay koodii oo wax garada oo waxaan ku dhahay dhiig balahba qoorta loo dheereena ayagana boota bilaa ficilay meel lasu taagan yihiin ayaga hortan ficil ma qaataan miya ficil ma lahan wallahi waa iska boota bilaa ficilay lasu taagan yihiin intay booto bilaa ficil meelaha la taageen oo markii qof dhintay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun ilaahi oo naxariista waa inay laga dhiidhiyantay dhahaan asbuuc markay wadwadaan haddana meesha ku daminayaan weligo saasay tacsida u wadaayaan tacsisa u wadaayaan laakiinse ilaahi waxa waa u ducaynayay ilaahay waxaan ka baryahayaa inay dhiig ka dhiidhiyaan ayagana oo maarta dad oo ficil la soo baxa ficil inay noqdaan ya ficilka feeraa laga abuuree ficil dad yeesha oo maarata bootada maalin kasta ay bootane marka qof la dilay waxa doorkooda markii la dibay dhahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun alla qofa intay maartana waxaa la dilay qof nagu qaaliya alla waa in la dhiidhiyaa ay dhahayaan kadibna ay maartana markay soo isku dhahayso alla ilaah markaa waxaa way qalaas oo hadhiga la kaca asbuuc inta boota wadwadaan kadib meesha ku daminayaan ficilkaas oo bilaa oo maarata bootadaas oo bilaa ficilka ah ilaahay waxaa uga baryahayaa rabbiga raxmaanka ah ya kuwa ficil yeeshto ficilka feeraa laga abuure oo maaragtay hawiyaha ku dhex jiro oo maaragtay goboladooda degan iska soo sifeeyaan iska soo dhex saaraan iska soo miiraan oo meeshaas digdi mirfle bas le ku haro hawiyahana laga soo sifeeyo wixii cadow ku ah in alla intii cadow ku ah meeshaas laga soo sifeeyo oo ayaga bas le ku haraan allaha garab siiyo ya ilaahay inakiisa waana walaalkay waana kaa baxay walaalkayga insha allah biidhnillaah wayahay gabadhaasi u dhalatay beesha direed surre oo sharafta leh wadaniyadda way mahadsan tahay sida macnihii fekerkeeda quruxda badan ay u cabirtay ma arkayse macnihii annagana ammaanada ilaahay naguma ceebaynin waanu soo bandhignay walaalayaal war wixii hadda aan idin siin lahayn halkaasi ha inoo joogo insha allahu tacaala dalka meel walba dagaalaha ka curtay waad u jeedeen somalilan siday u qaacayso muuse biixi dagaalada duqeynta uu sameeyey laascaanood gacanlibaax waad u jeedaan maydadkii ka dhashay dhaawacyadii ka dhashay dalka meel walba dagaal baa ka curtay marka soomaalidu ha ogaato haddii damuljadiid aanay iska qabanin iyo ismaaciil cumar geelle iyo muuse biixi waxaan hubaa in soomaaliya la iska warsan doono sanca iyo ma arkaysa liibiya sidii ay noqotay imaaraad uu ka dhigay iqarse inay noqon doonto maxaa yeele kuwaas carabay ba ahaayeen annaga oo madow ah yaa cabiidna loo yaqaano walle dalkii calooshood u shaqaystayaal buu gacanta u galay manaxyaal ah xataa tale abgaal hadday nagu dhaqi lahaayeen xasan shiiqiyo waa sheegay aniga waxbaa naga soo hari lahaa laakiin hadda waxba naga soo hari maayaan sida muuqataa marka dardaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebi uu arkayaa sahaydana badso safarku waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan naftaan la isu dhiibay laysma siina muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii na lakala qaato ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam liibaana adduun iyo aakhiraba
فردوسك.